xafayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani barkhad jaamac batuun oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda somaaliland ku eedeeyey inay baal martay sharciga wadanka u yaalla waa sida uu hadalkiisa u dhigay waxaana uu tusaale u soo qaatay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday siyaasiyiin saxafiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka xukuumaddan hadda kulmiyo tirada haysaa intii ay timid somaaliland waxay isu beddeshay iyadoo ahayd xarunta geeska afrika ku taalla ee xuquuqda aadamaha laga tixgeliyo inay labadii sanno xukuumaddan kulmiyaan noqotay iyadoo xarunta xuquuqda insaanka somaaliland ay ku suntanayd inay noqotay xarunta cadaabul insaanka kadib markii ay iskeen dhatirtay xukuumaddani ku dhaqanka dastuurka iyo xeerasha dalka xukuumaddani markii ay talada dalka timid dastuurkii dalka u yaalla meel bay saartay xeerkiina meel bay saartay waxaynan la soo baxeen xaashiyo ay kala yimaadeen xafiiskoodii kulmiya oo xukunka dalka ay doonayeen inay ku maamulaan xaashiyaha waxaase lagu ah aargoosi adduun urursi ummad kala dirid iyo arrin xumo sida xeerka dalka ay meesha uga saartay waxaa kow ka ah inay heshiiskii khaatumo ee kulmiyihii kulmiyahan ka horreeya uu la galay oo quruxda jamhuuriyadda somaaliland ahaa inay qoladani u qaadatay heshiis jifooyin wadagaleen ee meesha ka saartay tixgelin gaarana lahaa oo isku haynta dalka iyo dadka kow ay ka ahayd fulinta heshiiskaasi waxa laba ka ah xadhigga dadka xasaanada leh hadday xildhibaano tahay iyo hadday ay siyaasiyiinta waa la ogaa xadhiggii foosha xumaa ee lagula kacay xildhibaan dhakool waa sharci jibin weyn maxkamadiiba waxba ku waayey goolihii maxaa tahay uu ka tirsanaaba waxba ku waayey muddaa la haystay ol argagixisaa la geliyey markii dambena sidii neef xoolaa ayaa layidhi bannaanka u soo baxa waa sharci jibin waxaa ka mid a sharci jibinta kale hadal ka dhacday guddoomiyihii baarlamanka somaaliland oo awoodda saddexaad ee dalka ah in loo diido inuu booqdo xildhibaankaa xidhan iyaduna waa gaf sharciya oo kaloo la galay waxaa gaf sharciya hay-ado madax bannaan oo xeer ku aasaasan baarlamaan oo saxaafada in lagu xayiro amar wasiir iyadoo ay ahayd amar maxkamadeed in lagu xayiro iyaduna waa gaf sharci kale oo t v-ga ariel iyo horyaal ayaa amar wasiir u xidhan waxaa iyaduna gaf sharciya bahdilka lagu sameeyey hay-adaha dowladda gaar ahaan hay-adda bileysa waxaad ka warqabteen nin wasiiraha shir jaraa'id qabtay intuu saraakiisha ciidanka bileyskee oo darajooyinkii ku labisan dabadiisa soo istaajiyey ayaa wuxuu lahaa berigii aad soo weerarteen rasaastan idinku riday soo toddoba ma ahayn idinkuna soo labaatan igumaydaan riday waa gef kaloo sharci nin wasiiroo hadlaya oo ciidankii u markhaati qabsanaya inuu rasaas ay isdhaafsadeen sig ninka wasiirkii markuu xisbi u jawaabayo ama hawl kale oo xukuumadeed uu ka hadlayo goormay xalaal noqotay in hay-ad madax bannaanoo bileys oo dalka iyo dadka mucaarid iyo muxaafidba u dhaxa inuu siyaasiyiin xisbiga kulmiyaha ka dhigo iyaduna waa gef sharci oo meesha iyaduna ku jirta waxaad arkaysaen wasiirka arrimaha gudaha oo u jawaabaya guddoomiyaha xisbiga oo musharaxii madaxweynaha ah oo janankii militariga iyo kii bileyska intuu isu soo hor fadhiisiiyey hortooda ku yooyootamaya oo xisbi mucaarid u jawaabay iyaduna waa gaf sharci oo kale oo laga galay hay-adaha qalabka sida ee qaranka gaar ahaan bileyskii militariga laba midunbayna ekaanaysaa.